بلال محل التنسا وكبان سكول كهويو لوكتا ايغا قبانيان وان كحم هي ويلكيغي وان اوغهي او وانيغي كو بلان قادينان كبو عصب كو غدو لكن معقول اي نقون ويدي ابانا شقم ما هيلاي وددال يا ولي اسغا لفتيغيسا عرعد و كو ديبتوداي لكن هدا ال ايا او بخداي او وху رجينيا ان او سي دغدغ اه او سو كبسن دونا وايهي وان كحم هي سيده اي وحيهين وان سكبحي دونا إن شاء الله سمير هويو وان دادالي يا وان مهاسنتي هادا أردو اسكولك او عرر اوه ما نبض غبتا وان في عانا هاي حاوكين ولي ما عنتاد كرنيسا ها هويو وحان كو قصبنا ذا إنان كري بولشيشي العسوب اوكي هورا لو كريي محاكو دعاي عرورتو اي كرايان او واد اكتا سيدي ايهين مركي كرايان وحي اوعنايان سيدي ان بريل نونان دوني نوكالي عرورتادو نحريس مالها ميا فيري سيدي اي لفايق او جلعين او ان او ليلين ايه ابها انا فيري أدوغنا هالكان أياد سرا حالة إسكاقة فردي ذا أو أنناغا أياد ناغا سوغا إسا إنان كيانو بيلك عرور تاذا هويو محاد ربطا إنان سمييو مرهور أيان موغا أتاقي أو أن كو إير بيلك سوهيب ميل أسار إسوغو نوو إيق ديذي أو محاي إهيد سببتو أو أديذي وحاي إهيد إناد إسكالت جوكتا ياقي محاد إسكا صوفورتي أو أد عوليسكا أغن نخون إسا والدين تاذا او وايلكا عرورتان وحي جوغان داذي او عبتاتك افرمي او عنما ديقيسو وحي اهيد ان عليس كان قفكالي قادو موغي عرورتيسا كالا او دانا وحنانيا واناد كتناد عسا انو سوهي بيلكي سبحيو وان اسكود داي عرورتا ديد ما معوني كران لعاكتا اسكول كان والا مت هايو از ديجي aniga ayaa qorshe la iman doona uma maleeynaayo anigu waxaan ka shaqeynayaa ganacsigay kalunka hadda uu soo ficnaanaya oo beenta aad isu sheegta mataasa adiga iyo burcad badeedkaas dirir ah dirir waa kalumeeste burcad badeed ma aha waqti hore ayaa la soo dhaafay midas ciidanka ilaalada xeebaha oo kaashanayaan hay'adaha caalamiga ah waxay ku dadaaleen sidii ay biyeheen ugu suuli lahaayeen kalumeysiga sharci darada ah ha waxaad ogaataa inaad culays ku haysid waalidiintaada oo waayeela ah bilal maxaa sidan ugu sii dhutaysaa iskoolka waa kabaha laakiin waa caafimaad doona waad ku maasantahay inay weydiisid tababare oo maxaa ka qaldan kabaha iskoolka way ugu dhagan yihiin laakiin waa caadi hooyo ayaa dadaal ku jirto oo kuwa cusub soo iibin doonta mar dhow oo maasha Allah waa ka xumahay midas abaha ka waran abu dadaalaya arcad ayaa ugu soo tagnay bal inuu shaqo ka heli karo halkaas ma sha Allah waan gartay nolosha aad iyo aad ayay u adag tahay waalidkaas ha way dibta marka aan weydiisto waxay san awoodin laakiin iskuulkiiga ma ogolaanayay inaan ku imaado kabaan ahayn ku madow ee lagu talagalay iskuulka waan ku fahmayaa waana wax aad iyo aad u fiican inaad wax darintid sida inaad habtid inaad caawisid ayaga soomaahan ha hadii aan ogaan lahaa si aan ku caawiyo waan caawin lahaa shaki kuma jiro midaas bal ka waran haddii aan ku dhaho waxaad dirtaa Janis aad ku caawin kartid ma jirtaa ha adiga waxa tahay qof xoog badan ilaa 15 ama 16 sano ayaa dirtaa 16 sano ayaan jiraa waxaad dirtaa shaqo waa shaqo yar oo fudud si degdeg ah ayaa lacag badan uga heli kartaa mar qura waxaad ku xalin kartaa dhib kasto oo reerkiina haysto oo dhan waliba waxba kaaga soo haraya oo aad kaydsan kartaa marunba maxay tahay shaqadaasi waa shaqo ay dadka qaar yeesaan laakiin waa shaqo ka saari doonto xaalad adag ee aad hadda ku jirtid waa lacag fudud inaad qof u shaqtid lama rabo maxay tahay shaqadu aniga waan xiseynayaa shaqo kasto aan lacag ku heli karo waqti xaadirkan haye waa howlgalka burcadnimo maxaa tiri howlgal nuuce ah ha waa lacag fudud hal mar ayaa la galayaa durba waa laga soo baxayaa marka aad shaqada ugu horeysa maysid adiga ayaa go'aansan doona inaad ku sii jiraysid
iyo inaad ka bixisid. Laakiin burcad badeednimadu waa sharci darro, aad ayayna u khatar badan tahay. Laakiin lacag baad u baahan tahay Soomaaha. Waalidkaaga waxay raadinayaan shaqo xalaal ah, laakiin weli way la'yihiin. Soomaahan, marka haddii aad rabtid inaad caawisid, sida keliya aad ku caawin karto waa sidan, qaasatan maadaama aad tahay nin xoog badan. Orod oo ka soo fikir, cidna ha u sheegin waxa aan ku wada hadalnay. Warkaygi ma cad yahay? Haa tababare, warkaagu waa cad yahay.